مدحوين كوحيغان كاچامريد سومالي لاني جنر عبد الرحمن عبد الله اسماعيل سليعي وفت بلارونو هو قامين ايو او كوسوغان مغالادة بروعي حارون تقبل كتوغدر اياكول نحوغس ويدارس او كوسابسان مشروع عما ملداد دچين تدولادة هوسي چي بيلچي كولاقاتي حارون تدولادة هوسي مسوليين تدقمد بروعو كولان كان اي مسوليين تدقمد بروعي كوسو باندقان وحيالها وغهر قلي مشروع چي بيلچي اي واحو غورنتي بهالكا سيادة لكلا دوين كسو جيدي ماير كدقمد بروعو اي سيدو كلا تحوغ اياها فلنت الدولة دهوسي دقمد بروعو برنامج كان لا چي بيلچي اما ما ملداد چنت ارتا چي بيلچي قو سيدي سبا دور چي رو هرنا قولي وان كشيغي مدحوين كوحيغين ومعلم واحتروا لي هاي لكن waxa tarkiisa waxa ka muhiimsan wax barasho ayaa laga helay horta dhina macallin buu ka yahay dadku wax buu baray nidaamka amaal waxa la leeyahay maamul daadajinta waxa laga yaabaa in institution kasta cid u sareysa siday u maamulayso ay ku kala gidisan tahay horumarkoodii wada shaqeyntooda haddii isagu kaliya damcayn hoganka jiido ma jiidi karay halkii ugu wanaagsanayd ayay maanta noo maraysaa dhaqaaluhu waa nin iyay taalkii waa qof walba inta uu ilaahay siiyey ama haw yaraato ama haw baato waa qof walba inta ilaahay siiyey laakiin waxaan is leeyahay inta yar aanu haysanno si daacadu ku jirtaa waan u maamulanay mudane madaxweyne ku xigeen horta maanta farxad gaaray noo tahay Charles kan maanta aanu helayna Charles looga wacan ma jiro hoolkan maanta aynu joogno waa mashaariicdi 2016 ee GBLG da waxa soo raacay laba sariibadood oo midna seelada tahay midna tahay xiriirti hore xilliga maanta aynu dhagax aynu xariiqad nooga jirteena waad arkaysaa inta uu dhaxaysay oo 3 years horta challenge-ka xagga donor-iska in badan la waan ka hadalay caqabadahaasi horta way jiraan faa'iidooyinka aanu ka helay mashruucan GBLG ga tireerinka shaqaalaha ayuu horta si wanaagsan bay u qaateen xafiisada loo hirgalay ee shaqadii loo fududeeyay ee miska iyo biilasha iyaguna waa waxyaabaha aanu ka faa'idnay mashruucan GBLG ga amulada jinta oo si hagar la'aan ama hufan degmada Tamburco iyadana uga shaqeysa oo shaqadu sida badan ama sida qaalibka aanay ku koobnayn xafiiska maayarka iyo xafiiska xogayaha kaliya ayaga sameeyayaasha iyo wixii shaqaala ka hooseeya mid walba shaqadiisa si toos ah xorriyad u wato geesta kale waxa halkaas ka hadlay barasabka gobolka Tuudar Xamse Maxamed Cabdi injineer Xuseen Maxamuud Jiciir oo ka mid ah saraakiisha mashruucan GBLG iyo sidoo kale tan masuuliyiin kale dhamaantoodna waxay tilmaameen mashruucan GBLG muhiimadihiisa iyo sidoo kale sida uga faa'iideysatay degmada Burco mudane madaxweyne waxaad indhaha ku soo aragtay mashruucii GBLG ee la qabtay waxaad sidoo kale halkan sharaxaad laga bixiyay muuqaal video iyo maqalba leh mashruucida socota iyo kuwa mustaqbalka la filayay in laga filiyo degmada Burco oo ay hormudka yihiin dawladda hoose iyo mashruuca GBLG waxaa sidoo kale warbixin dheer laga bixiyay faa'iidooyinka laga helay mashruuca GBLG aan u soconaa inaynu hay'adaha waxan kaga wareegno oo aan la wareegno maamulada dejinta caafimaadka tacliinta biyaha korontada wixii alaab wixii services ee horta sanitation waa haysan marka taasan idin ku boogaadin laha shaqooyin fara badan runtii waa qabsateen waydan ku faanina faankina waa soo baranaysa saani magaal aad bay nolosha shaqeeyaan dawladda hoose 112 mushaarka siiyaan oo nadiifiyay washmanada konton macallinna waxay siiyaan gunnada oo ku tuulayaasha taas ma horta dawab had ilaahay oo la iska way naga qaadeen madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland injineer Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ismaaciil Siliic oo gudambeyntii hadalladii halkaasii laga soo jeedinayay ka hadlay ayaa waxa uu faahfaahinkii bixiyay mashruucan GBLG ga oo jeedooyinkiisa iyo sidoo kale to bogaadin uu soo jeediyay mas'uuliyiinta degmada Burco oo tilmaamay in si weyn uga faa'iideysteen mashruucan iyo burgalada mashruuci GBLG ga halku marayo oo sanad walba waa socdaalkii sanadlaha ay ku soo marinay degmooyin ka socda mashruuca GBLG runtii waana degmadii saddexaad waxaan maanta joognaa runtii muhiimadda mashruucan ahaa looga dalaha waxa ahayd in lagu tababaro hay'adaha dawladda hoose inay awooddooda maamul kor loo qaado
awoodda shaqada ee maarta la xoojiyo si ay adeegyada loo baahan yahay ee dadkooda ay u qabanayaan ay ugu tababarmaan. Ujeeddada ugu muhiimsan waxa weeyaan adeegyada bulshada ee dastuurkeenu jideeyay in la hoos loo soo dadajiyo oo loo dhaadhiciyo bulshada halka hooseysa, inay dowladda hoose kolba intii ay qaadi karaan ee kabaasti ama awoodu yeeshaan in lagu soo wareejiyo. Ugu dambeyntii, madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland ayaa si rasmi ah xadhigga waxaa uga jiray dhisma dabaq oo laga hirgeliyay xarunta dowladda hoose ee degmada Burco, isla markaasina ay ku shaqeyn doonaan mas-uuliyiinta degmada Burco kana mid ah mashruuca GBLG. Waa Khalid Bakayle, wararka fogaanta xorta ee Star TV, Burco.